wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa furay shirka wada tashiga wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. wasiirku oo hadal kooban ka jeediyay furitaanka shirka ayaa sheegay inay joogteyn doonaan wada shaqeynta ka dhaxaysa wasaaradaha ciyaaraha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha kala duwan ee dalka. maanta ujeedkeena shirkeena uu daaran yahay kulankeena caadiga ahaa ee wada tashiga kulankii ugu horeeyay ee aan isugu nimaadno wasiirada dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, taasoo ay ahayd ujeedadeedu in maadaama aynu hadda bilow howl shaqo aynu wadanahay annaga xaggayga dowladda federaalku laga yaabo qaarkoodna waa asxaabtuna waa nala yihiin dad aan annagu saan nooga sii fogeen, intooda kalena ay yihiin dad hore howsha usii waday, inaan maadaama aan hal page aan rabno inaan ku wada shaqeyno, inaan pagekaan ku wada shaqeyn lahayn wada shaqeynta inaan waxun isla dhahno. hadduu ilaa yiraahdo shirkeena wuxuu noqon doonaa shir 2 cisho ah. dowladdan waxaan ku saari doonaa doorka ugu muhiimsan waxaan ku saari doonaa howlaheena ee shaqooyin ayna horyaala heer federaal iyo heer dowlad goboleed sida aynu u wada shaqeyn lahayn. hadduu ilaa yiraahdo maanta kolley diiradeena iyo shirkeena waxa uu muhiimiyadda aan saari doonaa maadaama wasaaradaha aan ka tirsanahay ama ka shaqeynayo aynu ka kooban tahay 2 garab oo waaweyn, dhalinyarada iyo arrimaha sportska ama howlaha ciyaaraha. labadaasi garab ama guud ahaan markii la isku soo darana ay wada galayaan sector arrimo bulsho. haddii aynu mataqaanaa isfahan fiican aynu u wada sameyno iyo hal ujeedo qeexan heer federaal iyo heer dowlad goboleed aan sameysanana waxaan aaminsanaha biidni illah insha allah inaynu ka miri dhalin doono natiijo fiican ay naga soo bixi doonto guud ahaan dalka Soomaaliya, state waliba iyo dowladda intaba, taasoo ujeedadoodu ay tahay maadaama annagu aan liid garaynayno community-ga Soomaaliyeed intooda ugu badan wasaaradaha hadda inta joogo waxaynu nasiib u yeelanay markii loo fiiriyo annagu sidaan aaminsanaha ma aynu nahay waxa waaye wasaaradaha eega ka ah waddanka iyo dowlad goboleedyadaba, sababtoo ah ma jirto wasaarad hogaaminayso bulshada annaga nagu xeeran ama wax naga sugayso wasaarad ay ka sugayso ama ay fiirsanayso ma jiro. waa wasaarad markii la fiiriyo populationska Soomaaliyeed ama shacab weynaha Soomaaliyeed 75% ama ka badan ay yihiin dad dhalinyaro ah ama daayar ah ayna tahay dadka wasaaraddu ay ka sugayso. marka saas daraadeed maadaama aynu nahay wasaarad sidaas aada u mug weyn waxaynu maanta aada ugu faraxsannahay waan mar kale aada uga mahad celinaa wasiirada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ayaguna inaga ajiibay kulankay martiqaadka ahaa ee ahaa inaan mataqaanaa issameyno isbarasho iyo sidaan iskula jaan qaadi lahayn in ka wada hadlo. markale aada u mahadsantihiin. ujeedka ayaanu ku dheeraan maanta shirkeena wuxuu daaran yahay arrimaha garabka sportiska bertolan insha allah arrimaha dhalinyarada guud ahaana waxaynu kasoo saari doonaa itifaaq fiican iyo annagoo wax meel isla meel dhigno. marka aada u mahadsantihiin. mar kale waa idin soo dhaweynaa, shirkeena waa inoo furan yahay. shirkan wada tashi oo socon doona 2 maalmood ayaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta ciyaaraha kala duwan iyo jihaynta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana si gooni ah loo niqaashi doonaa ciyaaraha dowlad goboleedka iyo in siyaasad qaran loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed.